horeen waxaan u mahadcelinaa baahda TV-yada sidoo kale waxaan u mahadcelinaa labada aqal ee baarlamaanka oo maanta si aqlabiyad leh u ansixiyay oo maareeyay u gudbiyay afarta cutub ee dastuurka aqalka hoose ee golaha shacabka waxa ka timid 212 xildhibaan halka aqalka sanadkana uu ka yimid 42 xildhibaan halkaas waxa ka cad horta waxaan rabaa inaan maareeyo ana challenge gareeyo saaxiibkay xildhibaankeena xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur asiga mar wuxuu yiri mar uu hadlayay waxaan taxaddi ku galaa inaan la helayni 212 xildhibaan wax u dhow amaba wax koorumkaas buuxin kara marka koorumkani sidiisa markii la ansixinayo dastuurka oo 4-10 waa in 2/3 la helaa oo 184 xildhibaan oo aqalka hoose iyo 36 aqalka sare la helo waxa ilaahay xamdigiisa kaamirooyinku yaalo iyo dadku wada joogo iyo dunidu wada fiirsaneeda si nadiif ah lagu dhameeyay marka kafaalo guda maaragtay walaalkay laga rabi doona hadii ilaahay yiraahdo maadaama xildhibaanada ay soo dhameystirmeen halkaas waxaan uga gudbaa intii yareedo oo aan saaxiibkay aan ku challenge gareynay midda kale waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo guushan la gaaray waa guul taariikhi ah waa guul ummada Soomaaliyeed iyo qof walba oo danaysa siyaasadda Soomaaliya anfaceysa in siyaasadii gacanta loo geliyo ummada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed oo one man one vote la aado qof walbana codkiisa uu maaragtay ka doonto Soomaaliyo idil waa arrin wanaagsan wixii aan noo soo doorateenna waan gaarsiinay sidaan hore u sheegnayna baarlamaanada hore wixii aanan u suuragelin muddo 12 sano ah yaa annaga noo suuragalay sidaan oo kale sharciyan u baasgareenay oo ilaa 11 gaaraya oo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada cunqabateynta maaliyadda cayiman maantana waxaan u babac dhignay dastuurkii waxaan leeyahay Soomaali waa guuleysatay waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.